بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وعنو واناكسان اخيارت هودا نغدا وطاي ميالك سوى دافها دونيدا كتوكتان ومركلة اي برنامج كي مدشا كالسان او تيتو سوى داوتان كالسان تي في استوديو سمغالة لندن برنامج كي مدشا كالسان ندا وضي الوحانو جعل لها قودة هم بانانو لقايب سنو بلشو انتو سوماليد مركز سوچوغان ارمها حساسيكي اقودن بي ايكا تاغان مركا انقوطو غلاها شعبكا سوماليا سيدنو كور قبنو إلا إيه هادا ولي وحا عكران قوانان دين عبا لو ريدين أرنتا كسابسان موشكي لغا كياني قدوميها غلاها شعبكا سوماليا بروفسور محمد شيخ عثمان جواري أو كو أستيسنا إساقو أفر يطوبنكي بشي سدحاد سندان لبادا كون إيو سيديد يطوبنكا وحاين كور قبنا قودة هامبا موشن كاسي إن وقت دير قاتي حلبان نظونا أي كوكال قايب سمين إيوغو إسلام ركانا قار كود أي كغدا واجيين إن aanu gudoomiyaha hadda talada haya ee xildhibaanada qaar kood ay sheegayaan ba in aanu xilkiisi aanu gudan karin ama ay ku timiday arimo faragelin shisheeye si kastaba ahaato sidaan ka warqabno xataa labadii gudoomiye ku xigeen ee isaga ku xigay ayaa kala qaybsamay gudoomiye jawaari in badan oo shirar jaraa'id oo is soo tarayay oo maalmihii u dambeeyay oo warbaahinta la hadlayna waxa uu markaas ka dhawaajinayay in lagu soo duulay isla markaana ay kooxan arinta xagga dawladda federaalka Soomaaliya oo farta ku fiiqay ra'iisul wasaaraha khayre ay duulan ku soo qaadeen arimahaasi iyo arimo kale ayaa sababay in maalintii shalay ahayd ay ka dhacdo golaha baarlamaanka Soomaaliya in sida taariikhda abid la sheegay lagu soo galay iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sida lagu eedeeyay gudoomiye jawaariba iyagoo oo baysan arinta dhinacyo badan ayaan ka eegdoonaa waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isagoo barnaamijyo dadan oo ballaaran yahay ex xildhibaan hodo taqaanaan Cabdiraxmaan Macallin Cali oo ay gulo sugan studio-hayaga magaalada London ayaan jecelahay isagoo u dhun daroola arrimaha xagga xildhibaanada iyo xagga golaha shacabka isbeddeladii ugu dambeeyay ee ka socday iyo bal halka ay salka ku hayso in gudoomiye jawaari xil oo ah oday Soomaaliyeed daadiisu 70 kor u dhaaftay waayo araga in badan ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya haday noqon lahayd dawladdii rayidka ahayd Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo dawladdii ka dambeeyay 2012 ayay noognahay markii xilka gudoomiyaha baarlamaanka uu qabtay ilaa ay haddana iyadoo motion maanta uu ka taagan yahay oo yahay gudoomiyaha rasmiga ee aqalka waa golaha shacabka Soomaaliya Cabdiraxmaan soo dhaw markii horan ku jiraado iyo madasha kalsan studio ee magaalada London waxa hagaag in Cabdiraxmaan waxaanu ka warqabnaa in khilaaf aan u hareeyay golaha shacabka Soomaaliya iyagoo ay kala qaybsameen bulshooyinka Soomaaliyeedna ay runtii aad iyo aad arrinkaasi ay niyad jab ay ugu keentay waxaas ilaa iyo hadda aan la garaneyn kasoo marka laga yimaado in gudoomiye jawaari uu eedeyn u jeediyo golaha fulinta oo ah golaha wasiirada oo ugu sareeyo ra'iisul wasaaraha khayre iyo madaxweynaha oo ah meel ka sareysa aanay jirin formaajo aan ilaahdo in arrinkaasi ilaa iyo hadda aanan dhinacna loo dhigin soo dhow marka waxaan jeclaa bal in aad nooga taabato salku halka ay ka qulusan tahay halka la iska fahmi laayay iyo khilaafkani halka uu salka ku hayo soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan salaamayaa umadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogteen daawanaysa marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo televisionka caalamiga ah ee Kalsan TV gaar ahaan wariye sare Faisal iyo farsameyaqaan sare Maxamuud oo runtii halkan maanta nagu casumay waa adiga maad celinayaa haddii aan soo laabto su-aashaada runtii waxaan ogahay muxuu ahay waxa meesha ka jira marka hore intaanan gelin waxaan rabaa inaan dhibaatada saaran magaalada joogta ku nool inaan ugu tacsiyeeyo oo ah aniga oo saaka farsaca la hadlay islaan umalaysa oo xaamila ah oo rabta inay isbitaal tagto aan suuroobi waysay jididka xirxiran dadkii oo dhibaataysan oo xamar uu igah maanta meel front dagaal ah oo dad cadow la dagaalayo ama maaragtay dad soo dul la dagaalayo oo systemkii iyo nidaamkii iyo isu socodkii xamar uu xiran yahay runtii ugu tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed meesha maaragtay ku nool adigu tacsiinaya haddii marka aanu soo laabto su-aashaadii ahayd xaggoo salka ku hayaa waa dhici jiray weligeed waa dhici jirtay in laga soo bilaabo 2000-kii ilaa haddeer ilaa maaragtay Cabdi Qaasim waqtigiisa ilaa haddeer isqa qabsado oo mooshi la keeno oo mataqaana ay wax lagu rido prime minister iyo isqabsadaan madaxweynaha saddexdan ugu sareysa isqabsadaan waa wax dhici jiray tan waxay kaga duwan tahay marka waa mid hubaysan waa xoog awood power waa appropriate taasi kaga duwan tahay lacag kali ma ah lacag iyo awood marka runtii marka haddaan is weydiiyo maxaa qaldan waxa qaldan waxay tahay kama duwana saacid siduu ku baxay iyo qaar kaloo lamid ay ku baxeen
ومركز العقل استعمالي نمن كي دم جديد أي وتن ومركز جواري نو أفضل ذي كم دوانا لكن تن وحي كي دوان تهاي أود إذا نك يود دوان تهاي وي مركز وحاك اللي مركز أنا بعدين أقول شيء سلك بحكي واحد سادي ويدسي حنقول لك هذا الله بو رنتي مر وحاجرتي عبسي سوا بحذي إن تد كتر سن حلب عن هذا جواري نو كجرو إن أي ربان إن أي ريدان حكومة دين ريدان عبسي نو أحساس سوا بحذي أو هذا الله قرين كرين runa oo soo absidaas inay jirto qof walba ku sheegayo ee marka ay sababtay in kala hormar intaasan keenin koor qayb noocaas qaybta kale waxay tahay in arrinta ku saabsan deals-ka yaani waxyaabaha la yiraahdo deal-ka la yiraahdo waxay kartaa in isla heshiisyada in isla jaan qaadi waayeen sida saacid oo la jaan qaadi waayeen madjid ayaa qoladan waxa dhici karta in isla jaan qaadi waayeen la yiri marka ninkaan waxaan ku sameynaa aan bixino anigu dibna u hayaa kadibna loo helay xilabaano كفي عن هوشان مارتي كفي عن أما العك هلا سيو أما هلو بلان غادو إن جوين هلو بلان غادو إن هلو بلان غادو إن كفي عن اللي راد هاي كالي عقنا واتنا جقنا واتنا هوشان بالله مركا قاب كاس أي هرت السلك كويسة بحشان كويسة لكن هيك يدو أنت كوهر وحوي تنو أود واي أود يو يو إذن يا مارتي وين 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 من دونا إن ciidanka iyo iyo halka ay ku dambeysay iyo sida qaabka ay loogu eedeenayo in gudoomiye jawaari uu isaga oo ciidmo hubaysan wata oo gudaha u soo galay baarlamaanka laakiin marka maadaama xilibaan hore aad soo ahayd marka isbarbardhigto baarlamaanadii aad waqtigaad baarlamaanka hayday ku jirtay iyo baarlamaanka maanta jooga ee laftigiisu khilaafaadka qaybka ma soo dhan kartaa qaabki iyo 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 sidii markii hore ku yimiday iyo xaaraanahay runtii waxaan soo marnay waqti aan arkay wax la yiraahdo oo xun aan soo marnay oo woolworth dalka dalanayaan marka baarlamaan iyo madaxweyne la sameeyo waxay ahayd wax aad u fiican waayo qaabkii jungle life-ka ah waa kasoo gudubnay waxaan soo gudubnay qaab dowlad soo gudubnay baarlamaankan kama duwano waayo xildhibaanada xildhibaanada ay shacabka raalli ka yihiin oo ay maaragtay soo doorteen oo loo sacbiyey ma aha nin lacag kusoo galay nin awood kusoo galay nin kusoo galay muxuu ahay dad taageerayo baarlamaan xalaal oho la dhihi karo one maamul boodu ku yimid ma ahan baarlamaan jacbur ku yimid laakiin loo gudbaayo waa loo loo gudbaayo waa ilaa laga soo bilaabo 2019 marka dhibka waxaa keenay waxa waaye nimanka la yiraahda baarlamaanka xildhibaanada ayaa wadaniin ma ahan dad aan wadani ahayn oo dan gaara fiirsanaya lacag iyo mansab fiirsanaya waaye waxaana kuu sheegaa maanta haddii arrimahan oo kale ay ku sii socoto oo la yiraahdo hala bedelo gudoomiyaha la bedelo barnaamij hala bedelo haddii ku socoto waxaa imaan doonto in lacag iyo mansabne lagu bedeli doono waxa la yiraahdo xeroosaadka dhici karto la yiraahdo xeroosaadka marka ma ogo xildhibaanka markuu okay leh lacag sir qaadanaya ama waxaas mansabkaas ogolaanaya ma ogo waxa kusoo socda inay tahay marka dambe asaga laftiis laga qaado xasanada laga qaadi doono oo la leeyahay lacagtaan qaado ka bedelna xeroosaad waxsan ka bedelna si loo fushado markaa deeliskii heshiisadii ay rabtay dadka saraakiisha ama ugu sarreeya dalka heshiiskooda si uu dhiirigeliso u shaqeeyo waxaa dhacay in la yiraahdo dasturka waxaan ka bedelna ka bedelna ka bedelna ma garan karaa markaa xasaanada laga qaadoona marka dambe haddiisan hadda xaqdara aysan joojinin oo xaqdarada mataqaana joojinin oo aysan u helin xaq u helinin taasa kusoo socda ma garan karaa way cabdiraxmaan sidaynu ka warqabno warar hoose ayaa jiray kahasoko intaanu dhicin arrinkii ku saabsanaa motionkii gudoomiye jawaari oo gudoomiyey ee ku saabsanaa arrinta DP World iyo imaaraadka ee dekedda berber ku saabsaneyd waxaynu ogeyn in ka hor baarlamaanka oo fasax uu ku kala maqnaa oo fasax uu ku jiray arrintaasina iyadoo in muddo soo jeetamisay in gudaha xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay wadeen waa sida la sheegay motion ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Khayre marka arrintu jirku sii iyo intaanu kaa keenin adigu ka keen iyo u dhacday miyaan la wadan karin waa u egtahay diisana waa u egtahay hase yeeshee waxaan rabaa inaan caddeeyo markii taas dhacday prime minister-ka ama xukuumadda ayagoo la tashanaya madaxweynaha way dedejiyeen weliba waxa khatarta waxay tahay laba arrinaa muhiima jawaari oo dhahay muxuu ahay warqada saxda la yiri iyo DP World and Deedney isku soo aad ilaa haddeerna warqadii madaxweynaha waxay noqotaa markii baarlamaanka wax soo siixa waxay noqotaa sax waxay noqotaa oo dekret ay noqotaa madaxweynaha maaradin uu siixayaa ilaa hadda madaxweynaha warqadii ma siixin warqadii baarlamaanka ay soo saareen oo ah go'aanka ay soo saareen oo ah in maaragtay DP World iyo arrimahan ay kaga hadlayaan madaxweynaha agtaala ilaa hadda lama siixin haddana 24 hours gudaheeda waa tii motionka laga keenay in the same time dhinaca kale markaad fiirisid nimanka hadda ayaga mucaaradku ah jawaari la jiro oo dowladda kasoo horjeeda
dad hore maaragtay popular ma ahan dad waxa dawladdu maaragtay ama damjid ha noqoto ama dajir ha noqoto dad dan gaar ah waday ku badan laftooda ma ahan xalaal ma ardal ugu yaqaan oo wanaag lagu yaqaan ma ahan marka waa run waa jirtaa arintaas ayada ah shakigaas inay kala hormareen deeliskan inay mataqaana sameynayaan waa shaki waxay tahay ilaahay madaxweynaha wuxuu sii helay warqadaas hataa shaki jira waa laakiin jawaari marka arinta waxa meesha ka qoontay ku sheegay 14kii March waa gartay ayaa motion la keenay way motionkaas haddii marba 107 qof ay noqot ay keeneen oo xalaal ah dad dhintay iyo dad maqan sida mataqaana sida la sheegay maxuu ahaay gaani uu kamid yahay oo diiday yiri anaga kuma jirin mana sixi maalin lagu daray meesha yiri haddii waxay marka ay xalaal yihiin oo dad kale aan lagu dardarin maalinta la geeyay ansax waay ansax waay nin ka bixi karna ma laha waayo waxay waajib ay tahay qofka inuu ka bixi marka hore marka 14kii xalaal noqotay haddii aan ku hadlayo haddii aan ku base gareeyo waxa meesha qoran haddii xalaal yihiin nambar sax haddii yihiin qof ka bixi kara ma 14kii xalaal tahay marka 14kii waxay ka dambeeyay 10 maalin gudaheeda lagu dhameeyay si dasuur sida uu qabo xiroosaadka qabo 10kaas maalin marka waxay bilaabanaysa 14kii bilaabanaysa marka jawaari inuu yiraahdo 15 maba qaadan inuu yiraahdo haddana 18 uu yiraahdo waa qaaday micna ma samaynayso waxa micna samaynaya waxa 14kii laga bilaabo 10kaas xaj gudaheeda marka waxay ahayd inay ka socdaano maadaama jawaari yiri 18 xataa uu yiri 18 uu yiri 15kan uu diiday waxay ahayd 14 maalmood oo laga bilaabo 14ka in mataqaana lagu dhameeyo waay 18ka warkiis dil la yeelo marka asaas ahaan 19 waa ku saxan yahay laakiin la yeelo maba ahaanba 14 laga bilaabo 24 mataqaana dhexdooda lagu keenayahay laakiin isaga qabsi iyo foodo maaragtay waa garatay amaana waxaan ka aad iyo aad iyo waan iyo kooramka mar aan buuxsamin 14ka waxaan qodaa 14ka haddii la gudbiyay valid waay marka 10 maalmood xaq u leeyahay marka 18ka marka haddii uu jawaari warkiisa sax ay raadaan ayrana baqal dambe saxba ma ahawa waa jar la keenay waaye marka 29 hadii marka 18ka sax yahayna waxa sax noqonaya 29ka sax noqonaya jawaari uu yahay maayo waa asal dhageysana la dhageysan ma ahayn way in eedaha loo soo jeediyay ama qodobada lagu soo eedeeyay ee mooshinka looga keenay gudoomiye jawaari waxaa ka mid ah oo xildhibaanada qaarkood ay ku eedeeyeen in aw gabi ahaanba aw gabay howlihii habsami socodka baarlamaanka in arrinkaas maxaad ka leedahay jawaari halkaan aanu fadhiinan difaaca jawaari waxaan difaacayo waa wax la yiraahdo soomaalinimo aniga waxaa ila dhashay oo ila dhashay walaalkii ah kan amis soomaalinimo nin taageeray nin mucaarada ay shaqo kuma lihi jawaari waxa ay ku eedeynayaan inay sax tahay inay qalad tahay waxaa muhiima waxa waaye I know qeybta ka qaatay waxaan ogahay saacad uu ka qaatay qeybtii yulku ka qaatay wax badan aan ogahay oo naxli aan ogahay macnaheeda ma aha laakiin naxligaasuu qaatay haddeera laga aaraya micna ma samaynayso waa inuu lagu soo dacweeya wax sax ah loona maraa procedure sax loo maraa oo sax loo maraa laakiin shan taliye iyo 200 ciidan ee technica sida ayadoo la dagaalaya dowlad diriska ama dowlad marka kugu soo deyshay ama shabaab la dagaalaya in meesha lagu sameeyo ma ahan waxba qaldan waxba qaldan way mararka qaarkood waxaynu inaga iyo bulshadu ay og tahay in anshaxa qaabka qaar ka mid a xildhibaanadu oo dabcan waa eedaha loo soo jeediyay ee gudoomiye jawaari in xitaa aanu awood u lahayn gudoomiye jawaari in aw wax ka yidhaahdo ama inuu wax ka qabto oo marka qaarkood xildhibaanada qaarkood ay wax aanan yacnihii ka xildhibaan ahaan ee ka xasaanad ahaan intaba aan ka suuroobin inay goobta ay ka odhanayaan ama ay ka ama hadalla kulan ay isku daarsanayaan ee arrimahaasi miyaan la odhan karin still waxay qayb ka yihiin eedeymaha loo soo jeedinayo gudoomiyaha guddiyaa jiro guddiga anshaxa ka mid yahay kuwaasaa markaa u baahan inay gudoomiyaha gudbiyaan laakiin meeshaba waxaas kama jiraan meeshaas waxaa waaye mansab iyo lacag waad arkaysay dhowr isbuuc ka hor xildhibaana lahaa waxaan nahay change inaan samayna rabnaa isbeddel doonaan nahay oo hadda dowladda la safta maxay tahay lacag waay lacag marka waxa xagee laga keenay lacagtan lacagtii waddanka waay lacagtan lagu ciyaarayo oo laaluush lagu bixinayo malaayiin lagu bixinayo dadaa baahan lacagta marka meesha qaladka waxa keenaa xildhibaanadana waa lacag ay rabaan guryay rabaan in dhistaano inbawr lacagtii ka baxday in samayna rabaan kuwaana lacagtii xaaraantay ahayeen oo naxlaashii aan ahayeen oo qaranka loogu talagalay way ku bixinayaan simbla ku bixinayaan laakiin madaxweynaha waxay ahayd maadaama nin aada loo jecel yahay oo ahaa oo la doortay oo ay shacabka ahayd inuu wax soo dhex galo yirahda no waxaan ma shaqaynayso laakiin hadda wuxuu igyahay nin dhinaca safta uu igyahay oo cad markay jawaarigiya wuxuu leeyahay is-casil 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 isdhexmer maarat codsada waxay ahayd inuu guddii sameeyo madaxweynaha u yirahda guddiginaan bal arrintan ninkan mooshinada keenteenaha waa la qaadayaa laakin xagee lagu qaadaya waxaa markaa lagu qaadayaa qaab sax ah mooshinkan oo indha cadayska ah oo cidanka la sameynaa ma ah mooshin inta laisu yimaado waayo hadda firi gurubka jawaari wuxuu leyahin annaga waa rabnaa laakiin mooshin xalaal ah oo aan ciidan iyo jin aan la kor saaraynin oo caadi ah hala keena meesha
labada kooxoodba ama labada dhinacba ay qolaba dhinaceeda ay u adeegsanayso iyadoo qodobba soo qaadanaysa wixii lagu kala bixi lahaa mar hadduu sharci yahay sharcigan ilaa iyo hadda uu qabyo qoraal yahay xaggee loo baxsanaya mar jucaal ku yahay marka sharciga dastuurka waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo xeer hoosaad sharcigan sidiisa marka hore maraykan ooga yimid maahane maba aha wax soomaaliya samaysta ma aha asagana iska hor imaanaya waxaan kala cadeen roolka muxuu madaxweynaha iyo kan barnaamij kalama cado nin walba markaa xildhibaan ah oo muxaabada muxaarada mid soo qabsanaya uu leeyahay maya tana sax ijaabka lagala soo baxa mid walba kana lagala soo baxa yani waa contradiction waay laakiin xalaasha runta ah dowladdana waa diidan tahay oo wixii lagu kala bixilaayo saxdaana waa diidan yihiin awoodeer baa nagu saaraan ninkaana dabada wuxuu la galay dad hubaysan oo maaragtay dhaqaale haysta oo maaragtay diyaar u ah inay taxata dagaalamaan shacabkii asay hadda raacayaan waayo wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ka hadlo xuduudkii ke somali rabaa inaan ka hadlo db woldan diiday wax lagu haysto mataqaana warqadan sax dealiskan soo gal dadkii wuxuu soo jiitay qalbigii wuxuu soo jiitay dadkuu soo jiitay iyo maskaxdu soo jiitay dowladdan marka ma u qorna waxaas waxay rabtaa qasab aan u baxa ninkan qaabku ku bixi lahaana ma hayaan waxay rabaan ugu bixiyaan way in badan guddoomiye jawaar wuxuu ku celceliyey waraaqaa lay keenay saxiix ba laygu yidhi waddankii waa la qabsaday golihii shacabka waa la qabsaday tuhun baa dabcan halkaa ka dhashay oo odhanaya waraaqaha saxiix la yidhi ma heshiiso hore oo laftigooda ka dhexeeyey oo laysku mandhaafay oo matalan golaha fulinta ugu sarreeyay ra-iisul wasaare khayre iyo jawaar ka dhexeeyey miyaa ma arrimo kale oo ku saabsan oo aanu weli guddoomiyaha una bannaanka usoo dhigin miyaa ilaa iyo hadda waraaqa saxiix baa la yidhi laakiin wax la saxiixay iyo wax la diiday iyo wax kale guddoomiye jawaari marnaba un bulshada uma uusan cadin taa laftigeeda far baa ku gudanma loona karin hadalkii waxaan ku bilaabay inay jirto contracts ama deals lala galayo beesha caalamka dowladda ka mid ah oo waddankan ama lagu iibsanayo ama wax un lagu samaysanayo waxaa mar meesha ka cad markaa jawaari haddii warka aniga hadda in maxkamad la saaro jawaari qayb kaye marka waxaan ka wadaa dealskaasay ku heshiin waayeen waxa oo sheegayeen waa saddexdoo ku heshi madaxweynaha asaga iyo ku heshiin waayeen marka asaga markay ku heshiin waayeen in markaa la tuuro in la tuuro tagaysa asana waa ku adkaysanaya meesha ku adkaysanaya for example hadda ciidan waa aragtay shalay waxaa la keenay 300 ciidan kudhi waa la keenay meeshaasi dhutobanee technica la keenay danab a loo yeeray waxaa loo yeeray ns loo keenay 5 general isu meesha iyo macal yacni waxa intaas loo sameynaa maxay tahay 11 la socotay asaga waxa leeyahay waa meeshay qabsadeen say u qabsanaya war adiga nin haddaad gudaha de ma dhicin ciidan tobaneeye ah oo boliis ama hubaysnaa ama hubaysnaanin in ay saftaana meesha ma dhicin weli banaanka kusugu jireen adiga markaa dowladda waxaad kusoo horjeedaa saddex boqol ciinaad keensatay oo hubaysan baroonaadka ciidamadaadii kugu sareey meesha jooga generaladii meesha jooga seen kugu aaminaa marka 11 la socoto ayaa muhim ahayd marka waxaan ka wadaa waxaa dhici kartaa ciidankaas inay ma aragtay ay yihiin hataa ciidamadan xildhibaan cabdiraxmaan waxaynu ka warqabnaa in arrintu labada dhinac marka eedaha ay ka kala timaado xagga golaha fulinta oo ra-iisul wasaare khayre iyo xildhibaanaha taageersana iyo dhinaca kale oo jawaariya in jawaari uu fahmay sidaynu warka ku hayno in maalintii shalay ahayd aroornimada ama ay damacsanaayeen in xildhibaanada taageersan dowladda federaalka soomaaliya ee mooshinka ka keenayay in ay arrintaasi ay qabtaan arrintaasna uu ka warhelay jawaari isla markaana ciidamo isagu sida uu sheegay dharcada oon hubaysnayn qaarkoodna warku ay sheegayaan in ay hubaysnaayeen in ay gudaha u galeen marka arrintan laftigeeda miyaan la odhan karin guddoomiye jawaari xoog buu u isticmaalay golaha shacabka waxaan rabaa arrintaasi wax ka sheego ma dhicin weli ciidama boliis ah oo intaas looda la egtahay oo ka socda xukuumadda inay saf galaan oo aysku ma dhicin weli ciidamo intaas la eg in banaanka la joojiyo baroon la soo qaataan ma dhicin weli meeshii axsaan maaha dagaal la iclaamiyey dowladda iclaamisay oo intaas ciidamo mesha inay keento waa ogyihiin xildhibaanadii oo dhan waxa waana kale hubka looga soo dhigay waxaa hubka loo ogolaaday waxa waay oo sharciyan ah jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad waay oo ay la socoto yunisom la socoto waay xaggii ciidankan ka yimaadeen ciidankaas meesha ka su-aal u taagan marka waxaan dhici karta dowladda lafteedaaba ciidanka wax kuwataan islaa marka qaarkood waayo intaas ciidan si loo si ay usoo mareen meesha aad iyo aad cabdiraxmaan aad baad mahadsan tahay waxaan jecel lahay muuqaal ama clip yar oo kooban oo ku saabsan arrimaha hadda ka socda baarlamaanka soomaaliya iyo in arrintiiba ay faraha ka baxday isla markaana golihii shacabka ay waardiyeynayaan ama amniga ammaanka ay la wareegeen amison
وحير نرى داودا دي صورة كل نقطة حكا فرصة ميقا My boss, the honorable speaker, my professor, my learned professor, and my elder, the deputy speaker, honorable members of parliament. It is my pleasure to meet you this afternoon. Honourable members of parliament, you really know that we are here because there is an issue which is going on. The issue is between the legislature and the arm of government, which is the executive. I am General Paul from Uganda. I'm not new here. In 2011, I was here when I was capturing this town. I don't know why I've been brought again here for the second time. I will have got to understand why, but these are the challenges I'm going through. Wahagag daawadeysaad arkaysaan waxa uu ahaa muuqaal ku saabsan sargaalka ugu sareeya ciidamada Amison oo ku sugnaa isagu magaalada Muqdisho oo arinta soo fargeliyay isla markaana gudoomiye Jawaari sida ay hadalka in badan dadka qaarkood ay u dhigayeen inuu magan galiyba awoodiista uu ciidamada Soomaaliya oo isku aamini waay Cabdirxaan soo dhow runtii Jawaari wuxuu arkay culays aad u weyn la rabo lagu muqooniyo ayda oo la dhinacmarayo xeer hoosaadkii dastuurka muxuu ahaa baarlamaanka la dhinacmarayo ayuu arkay culayskaas uu arkay runtii mana qarsoono hase yeeshee Jawaari markuu soo socdo baarlamaanka soo aaday waxaa soo raacay Amison soo raacday iyo staafkiisa soo raacay waxa loo gehey waayo dowladdana waxaa ka go'neyd shalay gacantaag inay ku sameeyaan ay ma aragtay qaab kasta oo possible ah oo macquul ah inay ku ridaan Jawaari waa ka go'neyd dowladda halka ka go'neyd yani xukuumadda ka wada gaar ahaan prime minister-ka iyo talo way ka go'neyd ilwaanadan ayaga loo ballan qaaday waxyaabo badan marka Jawaari marka xaq wax u leeyahay isdifaaca xaq wax u leeyahay isdifaaca hadii ama Amison wax ka dalbado ama ciidanka wax ka dalbado inuu naftiisa difaaca oo sharaftiisa difaaca xaq u leeyahay bilxaqiiqa waayo waxaa lagu asaga waa ninka la weeraray ninka 300 ciidanta loo keensaday muxuu ahay technical loo keensaday shantii bal maxay ka soo doonayaan shantii ugu sareysay ciidan talihii booliska talihii militariga talihii anoo soo wada dan danab xig soo damaashay maxay yeel ciidamadii xildhibaanadii yimid oo jidka looga soo dhigay muxuu ahay kale faraha badnaa looga soo dhigay hug looga soo dhigay ayagoo caadi ahoo saxbooliyay meeshii yimaadeen su'aashu marka intaan cilmi meesha majwaari aad loogu talagalay 300 nin mataqaan inuu weerarto loogu talagalay oo magaalada loo keysina dagaal ku loo keysina ka jawaari xaq u leeyahay inuu mataqaan ciidanka san xaq u leeyahay Cabdiraxmaan sidaynu ka warqabno barnaamijka iyo hordhicisana aynu sheegnay gudoomiye Jawaari 7 koor buu dhaafay da'diisu hadana khaldaneen waa arag siyaasada Soomaaliya maanta ragga rug cadaaga ku jira 2 iyo 2 ayaa la oran karaa dawladdi hore Soomaaliya wasiiro iyo masabiye sare waa soo qabtay maanta oo qaranka Soomaaliya dib u soo kabanayo khilaaf wasaad sheegtay adu markasta waa u dhici kara in Amison oo la filayay muddooyinka ama sanooyinka soo socda inay wadanka ay ka sii baxaan in aw dabada gashado ama aw ku dhawaado ama aw magan galiyo weydiisto isaga caasimadda Soomaaliya jooga ayaan daro kale oo Soomaali u soo kordhimayaan loo dhigarin Jawaari sa u sheegtay waa nin daaweyn waa nin khabiir ah waa nin wasiir ka soo noqday iyo kala duwan maxuu agaasimka soo bilaabay waxa dhakaran ka soo bilaabay ilaa aqoontiisa waxaan aqaan anoo yar ilaa hadda aan diris aanan aqaano waayo Jawaari nin aqoontaas la waayay maantana waxay u baahan tahay Soomaali qof aqoon loo dhisan ay u baahan tahay ciyaal ma u baahno oo siidam meel yar ka soo baxay urur arar ah looma baahno waxa loo baahan qof khabiir ah hase yeeshee wuxuu u baahan yahay inuu hal laftiisa dad kale barhiisa leh laakiin ciyaal asaga hadii isku qabsadaan xaqii oo marka odig meesha ka tago ciyaalka isku haray meesha ciyaalka marka waxay sameynayaan lacag raadis iyo dhaqanka lagu yiqaanay aadaya marka Jawaari inuu ka tago yaani hadii oo doorasho ku tago mid kale bedelayo waxba kama qabo laakiin xog ku tago number 1 number 2 yaa bedelay Jawaari yey soo wadaan mid ka sii xun asaga oo hadduu aqoon leeyahay macallin dugsi akan ugu badan
هدي كلام تقانا خائن هاي الأهر لو رلا سؤال كي أما ما عرفتي أما فعلًا دقن أهاني أنا فعلًا أسأل كل يد أي لك أنا ماشي حلا قربا الوقوف في شدة متقانا يعني كتر عدد إيو ما عرفتي إيو إيو الوقوف في شدة هي شيء الوقوف في شدة كل هالقربا حكى لقمر هون إن أنا أي كور إيمانين دول كور إيمانين وحول بمتقانا بدل دستور هبل بدل محو أي بدل محو هاي قلب كاس بدل وحن سيء تتكسر هذه نوعها يعني مكان جواري أقانتي س كل جسم إيه أنت أقانت له oo dadkii soo shaqeeyay sanur cadde oo maareed ka mid yahay dad waaweyn ay ka mid yihiin dib loo soo celiyo oo wadankan wuxuu u baahan yahay in qalin u baahan yahay dhig joojin aan xildhibaan Cabdiraxmaan bulshooyinka Soomaaliyeed in badan waxay isweydiinayaan hadii ay hay'adihii dastuuriga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya ay madaxdoodi ay isku dhaceen oo ra'iisul wasaarihii iyo ay qayb ka yihiin iyo gudoomiyihii baarlamaanka ay qayb ka yihiin aan gola sare ayaa jira laftigoodu sayn ka warqabno in gudoomiyahaasi waxa uu saaray gudib uu saaray inkastoo ayuu markii dambe ay iscasileen oo aanay sheegin sababaha ugu waaweyn ee ay isku casileen bulshadu waxay indhaha ku haysaa ay leeyihiin Soomaalidi iyo arimaheedi halkay ku dambeynayaan aan walwal weyn miyaanay ku abuureen adoo xilbaan soo ahaa waxa halkan i keenay waa walwalkaas isaga ah waayo mansab iyo lacag midna kama rabo xukuumadda hadda joogta iyo tan soo socota iyo tii horeba kama rabin waayo waxaan rabaa xukuumad wadani ah waxaan dhahay xanuunka ay hayo ayagana garan karo ayaa aniga daniya ma aanin ma ahan in wax la toosiyaan rabaa ayaga mansab ka qaataan lacagta qaataan kulli waxa aniga aakhir markii la gaaran aniga lacag nadiif aan cunayaa ayagana xaaran cunayaan ma ka fikirayaan ilmoodayna siinayaan lacagtaas aan qaataan wax walba samaysaan laakiin wadanka in la badbaado waa khasab waa muhiim waa een waxa lagu meesha lagu socodane ani faa'iido ma arko kuu koorayaan oo arkin faa'iido kuwanana faa'iido arkin waayo een short time sidii lacag badan waxay shaa oo doorashada ma ku soo gashaa waxay ka fikiraan intaas maskaxdu ku sameysan tahay runtii wax badan ay qabteen dawladda waa ogahay waa sax laakiin inta haleena ka daran inta haleena qalbi dhagaxay duureen een maxuu ahaay een dad badan ay dhibaato u geysteen maxamed oo dhinaca kale xiran uma la sidii naagii ugu kala ahaay xamar banaanka ku dhalaayo wax badan ay qaldan marka intii focus waxa saari lahayeen aya jawaari oo nin ah ay kula dagaalayaan 500 nooc ay kula dagaalayaan wax badan ka qaldan way waxaynu ka warqabnay daawadeel markala aan idin xasuusiyo in khadka telefoonka mar dhaw waardiin furi doona si aad aan aaradayna iyo talooyinkiina iyo xid tusaale aad soo gudbinaysaan aad noogala qayb qaataan barnaamijka soon insha Allah khadka telefoonka wadna qayb qaadan kartaan waxaynu ognahay in talayaasha ciidamada ugu sareeyay ay iyaguna warbaahinta la hadleen ay arinkaasna ay iyagu dabcan ay iyagoo dhalaysha iyo eeda u jeedinaya gudoomiye jawaari in ay yiraahdeen waxaanu ka dhowrsanay in isku dhac uu ka dhaco golaha baarlamaanka gudihiisa aan anagu awoodi kareen inaannu ciidan ahaan iyo amni ahaanba aanu isugno goobta laakiin si aanu ummada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada axsaanada leeba intaba aanu u turnay General Gorod oo ina ognahay taliyaha ciidamada militaryga isaguna in uu shir jeerada u qabtay oo sheegay in uu soo qabtay qayb ka mid ah ilaaladii hubka la gashay baarlamaanka arrikaas maxaad haraba inaan cadeeyo inay khaldan tahay shantii sarkaal ee waddanka ugu sareysay ciidanka ugu sareysay inay baarlamaanka yimaadaan kuna yimaadaan amarka prime minister ku yimaadaan waxaan arkaa khalad inay tahay dhowr boqol oo qof ciidan ah hubaysan iyo danab inay daafad ka keenaan iyo waldarka keenaan waxaan arkaa khalad waxa bilaabay oo ciidan hubaysan bilaabay dowlad federaalka Soomaaliya prime minister koodi iyo dadka la shaqeeyay iyo maaragtay inta la ogaa waxa soo dhan een gorod uu hadlay wuxuu yiri maaragtay wuxuu yiri ciidanka soo qabanay gorod waxaan leeyahay 11 qof oo jawaari la socotay aan soo qabtay meena ma sameeyneysa kuu u baahan in la soo qabto waa kuu Cabdiqiib Diid asoo senator ah xasaanad la guris inta galay mas'uulaha dadka ugu ku jibiyay wax dhib geeyay oo haddii la hadda ay taagan tahay cidii ka dambeysay askarti waxa sameeyay inaan la taabanin oo waliba guddi loo sameeyo ilaa hadda Cabdiqiib uu qaylinayo ayad kuwa Cabdi Cabdiraxmaan Cabdikur baa guris laayay ciyaal yar oo gabdhay ku jiraan laayay oo hal meel ku duugay kuwaasaa u baahan in maxkamad laga soo u baahan yani yaad qabane yani I don't believe hata in runtay la soo qabtay maamisan haddaad caawa ma aqaane inta xabsiga tagtay dad soo wadanaysid ama qaar dad loo mooyaana aad soo qabanaysaan ood leedihin waa maaragtay waa dhici kartaa aad baad maasataa daawada hore ayaa siinaya fursada khadka telefoonka waa si toos ayaad ugu jirtaa barnaamijku waa barnaamijka madasha kalsan iyo arrimaha mooshinka jawaari soo dhow waalaikum asalaam waraxma adoo magaca ku bilaabaya iyo meesha aad joogto magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali waxaa jooga dalka Maraykanka Cabdiraxmaan soo dhow waan dhowahay marka waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintan waay maxaa kaaga baxay arrimihii u dambeeyey ee ka socda golaha baarlamaanka Soomaaliya
golaha baarlamaanka waxa ka socdo waa wax wada duwan maanta oo ka hadal aan u baahnayn oo wariyaashiina wariyaasha soomaaliyeed dhammaantood ay wada joogeen ay duubayeen waxa meesha ka dhacay. Waa gartay. Haddii ilaah aan ka cabsanana dhibaatada meesha ay ka socoto waa wax loo jeedo oo iska cad oo yacni maanta ay wax la qari kara aysan ahayn. Waay. Tan koowaad, baarlamaankii soomaaliyeed oo sharci dejinta yacni ahaa shacabkii soomaaliyeedna u joogay meesha in ciidan militariya la keeno oo nabadsugid la keeno oo boolis la keeno oo yacni wax kasta inta meesha la keenay lagu xirta dhowr maalin ka hor, haddana maanta eeda dusha loo saarayo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dadkii ka diidaya xukuumadda waxa ay rabto in ay ka samaysato baarlamaanka dhexdiisa in lagu eedeeyo ayagaa qarab lahay, horta waxaa waaya aqal lagama baqin. Waa gartay. Marka adigu eedaha loo soo jeedinayo guddoomiyaha baarlamaanka waxaad leedahay waxba kama jiraan? Haddii eed ay imaanayso dariiqada loo maro waa la yaqaanaa. Ciidan militariya waddanka xukuu ka ilaaliyaa sharciga yacni ma la fiiriyey militarigu muxuu qaabishan yahay? Waa xuduudaha inuu ilaaliyo. Hadiyad. Nabadsugiddu maxay yacni qaabishan tahay? Waa inay yacni xoraasitaa yacni waxyaabaha iyo yacni waxyaabaha jiro iyo yacni arrimaha mukhaabaraadka. Boolis meesha loogu talagalay inuu tago oo nabadeeda ilaaliyo. Maxaa keenay ciidamadan? Maxayse wadooyinka u xirteen? Cabdiraxmaan, deer kale tan kale aan kugu daro please, aniga cidna macaynaayo laakiin wixii meesha ka dhacaan sheega. Waay, khadka telefoonka aad buu badan, waxaan jeclahay inaad soo koobto adoo raalliya. Okay, okay, waa mahadsantihiin. Waxaan kuu sheegaa waxay tahay mooshinka ragga horboolaya maanta uu Mr. Goolax uu ka mid yahay shalay dowladihii hore wuxuu ka dhigaya waa la socoteen. Waa wasaaru dulmiyey isbuuca dilin asigoo wasiirka arrimaha gudaha ah, markaasuu yacni intuu ra-iisul wasaarihii aflagaadeeyey uu madaxweynihii la saftay markaa jiray, uu madaxweynihii markuu golihii wasiirada dambe kusoo dari waayey cayd iyo dagaalka uu idaacadaha la fadhiyey waa u jeedin ragga horgoodaa ka mid yahay. Wasiira Khadiija oo maanta guddoomiyey baarlamaanka qabiil ku hadlaysa ayadoo wasiira oo qabiil magaciisa ku sheegayso waa eela iyo yacni madareesh waxaas yacni wax aan meesha loo baahnayn joogo qof wasiira haddana baarlamaan cayfin iyo aflagaada maanta meesha la taagan dadka horboodaya waa dadkaas. Aad iyo aad shacabka soomaaliyeed one second please shacabka soomaaliyeed ee muqdisho ku nool dhowr iyo afartan milyan ee bixiyay wasiirka maaliyadda uu sheegay saddexdii bilood ugu dambeysa. Halo Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu maqlayaa. Walaal, aad baanan lagu maqlay odhahdaada iyo taladaada. Khadka telefoonka aad u badan ayaan jeclahay inaan intaas aan ku soo koobo. Fursad waxaan siinayaa daawada xiga haddii uu ku jiro, haddii kale xildhibaan Cabdiraxmaan ayaanu sii gudagalayna barnaamijka anoo ku siisinqayna gabagabadiisii. Cabdiraxmaan, amisan iyo Soomaaliya mar kale waan jeclahay khadka telefoonka waa ka go'ay mar kale. Soomaaliya runtii waxaan arkaynaa isaynu muuqaalada ku arkaynay in mugdi kale iyo maalin madow ay taariikhda Soomaaliya mar kale ay dib u gashay, iyadoo rajadu ay aad iyo aad ay u sarreysay in mar kale ciidamada Soomaaliya ay hantaan arrimaha ammaanka. Waxaynu arkaynay in madaxdii ugu sarreysay oo guddoomiye Jawaari iyo sargaaladii ugu sarreeyay ciidamada AMISOM ay wada joogaan. Dareen noocee ku abuuraysaa xildhibaana? Dareenkayga I don't think inuu maaragtay ay garan karaan nimankan ama mansabka raadinaya xildhibaanada ah ama lacagta raadinaya inay garan karaan, laakiin ummadda Soomaaliya aan u sheegaya dareenkay waxa weeye Soomaaliya yacni meesha ku socoto meel fiican maaha. Maalinta farmaajo la doortay cid walba waa farxday, waxay islahayeen that's it, waxa waaye maanta wadada gaari, laakiin ma dhicin. Waxaa la rabaa meesha caalamkan waxay joogto waa garan karteen. Soomaaliya waa meel la cunayo waay, waa meel malab iyo nin walba fuuqsanayo waay. AMISOM waxaa ka go'an finally markii ugu dambeyso ama ambeshan waxaa ka go'an Soomaaliya in Maxamed Giliyaan oo la yiraahdo xataa degrading lagu sameeyo oo dowladdii federaalka aad lagu soo celiyo oo ama kasii hoos lagu soo celiyo oo la rabo in Soomaaliya maaragta la sii burburiyo ayaa marar qaarkood aad isleedahay waa kuwaan ka shaqeynay dadkii oo fulin lahaane hawshaasna waa tan ujeeda ayagaa horkacay war. Waxaan waxaa lagu xalin karaa xal oo ah wada hadal walaalo rag wax ku dhaama malaha, qasab ma shaqeynayso. Yacni haddii lagu guuleystay in Jowhar lakala diro oo Cali Cali Suble la tuuro, haddii lagu guuleystay in maaragtay qalqal la geliyo muxuu ahay Galmudug xaaf, haddii lagu guuleystay in maaragtay Taabid la tuuro, haddii la yiraha markaa Jawaari loo soo laabto, haddii markaa meesha ka baxa maxaa ku xiga?
xasaran in la qaada xilibaar daa ku xigto si balaasa mana garan karaan 10 kaas ku noolsiinaha ugu daran marka waddanka waxaan qabaa waxaa lagu samayn doonaa degrading xalna loogu yeeri doonaa hadiisna haddiis qaban tobanbaran ka sheegay meelkasta yaada kastaan ka sheegay marka aad baad masaxaan daawada xiga ayaan siinayaa in khadka telefoonka halo asalaamu calaykum calaykum salaam brother wala soo dhawaado magaca ku bilaabaya magacay waxaan lahaa liban axmedteen brother london baan joogaa liban soo dhawo ha brother waxaan ku sheegi lahaa horta waxa meesha ka dhacay waa waxan weeye laakiin waxaan kaloo ku sheegi lahaa de horta hal qof oo jawaari ah iyo haddii qof jawaari odag uu leeyahay mar walba waxaan ilaalinaynaa burburka soomaaliya dadkii waan u turaynaa waxay la ogaana uu samaynayo waxaa fiican qofka burburka u turaya adoo burburka u turaya wixii xulina isdhaafisaa fiican moogtaa daa tiraa burbur baan u turaya wixiina ku dhex jirta sawiraan maaha brother waa gartay brother horta wixii dhacay way dhaceen odagna waa keligiis inuu iska tago oo iscasiro uga fiican ma jirto haddii kale waa qaf xuma imaanaysa sidii maanta ka dhacday oo kale soomaalida intay kale xishoon weyday baa niman afrikaan u tageen oo meesha ka soo saaray sidii nin weyn oo kale kursi isagoo ku fadhiya liban liban waa fikir aada u fiican waxaad leedahay jawaari waa inuu u turaa shacabka soomaaliyeed booskana au baneeya soo maaha waa wax fiican haa brother de haddii de hadduu dhaho laakin wixii baan u turaayaa waxna uusan samaynayso iyadana wareer maaha brother way wada hadallada ama hadalkan soo gaaraya waxa weeye haddii uu ka baxo jawaari booska in nin madaxda sarsareed dowladdu khayriya nin ay rabaan iyagu raalli ka yihiin sida ay rabaan ay u isticmaali karaan waa sida dadka qaar hadalkaa u dhigayaan arrinkaas taas waa u joognaa taasna brother waxa weye waa loo jooga wax dhibaata ama jirto waxaa fiican inagu hadda mar walba nabadgelyaynu rabnaa iyo waddan inoo hagaaga laakiin haddii la waxaas ma soconayso wax kala oo weyn moogta hadda jawaari raggi la socday oo uu ka mid yahay xildhibaanadii hadlaya magaciisa ma sheegay wuxuu yidhi ciidamo dowladdu wataa galay waa gartay dowladduna waxay leedahay ciidamo uu jawaari wataa galay balfiira dadka ma dadkii uu waaraya soo moogid iyaga dhan liban aada iyo aada baad waa umahadsan tahay liban adaa mudan barada waqti badan waa isisay taanki waa ku mahadsan tahay laakiin odagu atleast iska fuday nin sharaf la weeye soo shaqeeyey isagoo xildhibaan fiican meesha fadhigi lahaa laakiin hadda waxaan ka baqaya sida afrikaanku ay shalay tuseen in ka badan in meesha laga soo jiido aada iyo aada baad umahadsan tahay liban pointiga uu kaga dhawaajiyey waa pointi in badan oo bulshadooda soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo ah haddii waddankii khalkhal uu sii galayo golayashii qaranka ugu sarreeya sharci dejinta iyo laamihii dowladdu ay sidaa ay kursigiisa daraaddii ay madaxa ay iskula galayaan inuu tanaasul sameeyo oo shacabka soomaaliya u tanaasulo wixii ka dambeeya ha la arko miyaanan meesha imaan karin adeer waxaan rabaa arrintaas wax ka yidhahdo waddanka waxaan soo marnay wolor awood badan oo yacni technica haysta haddii aan dhahno si qalqal loo gelin wolor aad ka dhaafno micna ma samaynayso ilaahay nasriga u keenay maxkamadii u keenay wolor waa la tuuray pointiga meesha waxa waaya khayre inuu tago iyo inuu jawaari tago yaa roon yani ninaa wuxuu ku leeyahay dadka problemka haysta waxa ama qabiila ku taageerayaan ama qofki ama waxay ku taageerayan mansab waxbay danay ku taageerayaan yani hadda mooshinkan yaa keenay dhibkan yaa keenay xukuumadda ka timid xukuumadda ka timid marka cidda keentay dadaa waxay aaminsayihiin ayagaa lagu celiyo ayagaa ka tagaan meesha barnaamijka ka tagan meesha dadaa aaminsan qolo kale waxay leeyihiin maya jawaari ha ka tagan meesha sababto ah pointi markaa yaa dhibka yaa keenay qofku waxaa keenay barnaamijka xukuumadda ha keentay dhibka keentay jawaari muxuu ku tagay jawaari wuxuu leeyahay yani gaali dadka waxay u barteen qofaa imaanayo qabababa marka waa kugu shaati kugu qabsanay shaati uu siibis markaas ku laafiyoona qabqab ma shaqaynaysa waxaas meeshaa muhimmadda waxa waaye jawaari hadduu yahay khaa'in la og yahay nidaamaa jiro nidaamkaas nidaam xur a waaye nidaamkaas lagu doortay hala geliye hala tuuro thank you hala dhaha aad baad masantay xildhibaane halo asalaamu calaykum calaykum assalaam waxamed ulah wabarakaatu waa lasoo dhow adoo magacaa ku bilaabay ood la socotaa barnaamijka soo maha magacay waxaa la yihahdaa jimcaale jimcaale haye maxaa kaaga baxay arrimaha maalmihii u dambeeyey ka socda golaha shacabka soomaaliya waa daawanahaya hadda barnaamijka waa daawanahaya waa gartay waxaad moodaa arrinta in meel aan loo baahnayn in loo raaxayo waa gartay si kastaba ha ku yimaada hadda waxaa noo muuqdaa waxa weeye xildhibaanadii qaranka oo laba garab u kala qaybsan waa gartay oo qolna mooshin wado qolna guddoomiyaha taageersan tahay waay mar hadday isqabteen waxay iigu muuqataa in ay meeshaas ka muuqatay qatar aada u weyn oo dhibaato weyn ka imaan lahayd haddii aan ammaanka sidii loo adkeeyey iyo cilmadeeda kale aana keeninin waa gartay waynaba dhacdayo hub iyo ciidan baa laga galay baarlamaanka dhexdiisii waa gartay
هذا واحد سامي هاي واحد سامي يوم الدين يبت بالك عن الاعتماد تكتير قائلو عن دين أنت الحالي هذا واقرتي وعلى يعني ما كان أنتو وحي كفي أنت عي إن ردت هيو هذي ما لو إن كوكا بحال أط ونسي استغى يعني أطكا سكتبه نسي استغى يعني أطكا سكتبه مركب واحد ayaan darada ka weyn maxay taba salaaday arintu waa ayaan darro waxaan halkaan u fadhinaa ayaan daradaas idin ka hadalno waay naga ma aqli yaro naga ma cilmi yaro dhinac walba waxa dhihi karta inay nimankan madaxda ay naga sareen dhihi karto inaga meesha fadhino waa garan karaan waxaan anaga garan karin laakiin danta ay leeyihiin ka weyn oo personalka ka weyn danta aan qarinimada halkaan na keentay inuu ooyneyno taasi ka weyn problem markaa ma jira waxa shacabka sida u qaybsan yihiin xildhibaanadii ay shacabku u qaybsan yihiin waayo waxay ku taageerayaan qabiil waxay ku taageerayaan dan gaar ah waxay ku taageerayaan ujeedada mataqaanaa dan lay ah oo saa yani ay ku taageerayaan shacabku waxaa la rabaa inay noqdaan war walaalka markuu qaldan yahay xadiiska baa noo sheegay sax waxaan waa qaldan yihiin dad haddii walhadda fiiri waxaan rabaa inaan ogaado jawaari wuxuu leeyahay fiiri madaxweynaha ma kula tahay inuu la yahay inuu inta guddi ka sameeyo labada xildhibaan labada ka sameeyo yiraahda war heedhe mawshinkan waa yeelaha ma la tuuro waa yeelaha mawshinkan waxaan rabaa qaabka lagu shaqayn lahaa oo lagu duur lahaa ansaxo madan ay ku farxi lahayd guddigana soo saara waxaa imaanays marka inay soo saaraan guddiga saaxib salaam calaykum baye jawaari waxaan runaa shalma lagu doortayhaa xaggeed ku kalsoon tahay maysan ku kalsoonahay meel nadiif ah oo ambuuq iyo xog jirin oo dhexdhexaad ah in lagu doorto ama lagu rido nimanka waxay leen maya lacagaan haysanaa dadnoo qayli waa haysanaa ciidanaan haysanaa out ma shaqaynayso daawadaha ugu dambeeya ayaan fursadaa siinaya halo salaamu calaykum khadka telefoonka nagala soco fadlan iska gaabi khadka telefoonka nagala soco TV-ga iska gaabi telefishanka iska gaabi khadka telefoonka nagala socod maadsan aad iyo aad soo dhowow magacaa ku bilow arrimaha soomaaliya iyo baarlamaanka iyo mooshinka ummadda khalkhaliyay ayaa nagu jirnaa soo dhowood magacaa ku bilaabaya magacaygu waxa waaye cali maxamed cali haye nadaraan jooga soo dhow cali waxa waaye arrintan waxay ku bilaabataa horta maxaa la yidhaahdaa xasil darro ah oo aan loo fiirsan madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka amba xidhan karta oo baarlamaanka ka mid ah mooshin waa laga keeni karaa laakiin mooshinka isaga ah waxaa loo baahanyaa in miyir lagu maamulo mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka miyir iyo xasiloodi midna laguma maamulin sida aan odowar qabno marka mooshinka la keenay guddoomiya ku-xigeenka koowaad waa tii oo yani wax ka qaray in yani koorumka ilahay mooshinka oran dhamayn ee qaf ka maqa xaaldabaa ka maqan iyo sagaashii ka hoyiyeen marka uu taa karay kabacdi haddana gadaal usoo gurgurto waxa uri mooshinka waxaa laga bilaabaya amaanata ee qafsa waa raqan aan la wadaa ummadda soomaaliyeed oo dhan barqaati ay ka tahay jawaar inuu uga taqaanaa talasulay oo yari xibinta ka dhiban ha ku darsadaado aba dafaada laakiin ha loo aqbalo yiri sax waa loo aqbalay waa gartay karti darada iyo qaadku wuxuu ku yimi marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad markii asagaa la rabaa hawsha inuu hore u dhaqaajiyo way cali maxamed adoo soo gaabinaya raalli inaga ahow ee waqtiguna halele awgeed hadda xalku muxuu ku jira baad leedahay xalku wuxuu ku jiraa jawaari wuxuu yihi sharciga kuyi sharciga ku baxaya baarlamaanka ha la xasiliyo xildhibaanada ha la isku keeno si xasilan degan ha loo galo mooshinka hadaaba la daafeyn haddii loo galo marka jawaari waxaan waa aqoonta aan u leeyahay inuu ku qancaayo wixii meeshaa ka dhaca waa gar sidaa daraaddeed xasilaa loo baahan yahay iyo miyir
حصل إيه من يوم جرى ماشاء الله أتقريا قدومي بارنا كذي هو أول استعبو أولي هجوم كسر دبابورك يعني إيه ما تجري دولة ما تجري ديمقراطية تجري أدب ما فتاي أنا دولة كديل بدار على دبي كديش بركة حال كيد وحواي إن بارنا كلاسكو كار لاسكو بصلح لي لحال بارنا تين ما غير سبب كتير عريت جرى سفي على وجرى جوارنا waana santahay in Cali Maxamed oo London jooga fikirkiisana aad baan soo dhawayna ugu dambeyn in xildhibaan waxaynu ka warqabnaa in xaaladda waa inuu dabcan soo koobeynaa waxaynu jecelahay in badan sayn ku celinay dareenka bulshooyinka Soomaaliyeed in markasta aad iyo aad u kacsan yahay in la arintan salka loo dhigo Soomaaliya waxaynu ka warqabnaa cadu badan bay leedahay oo ku hareereysan magacaabayn hal iyo laba oranayno in waxa tusaale noogu furan caasimadda Soomaaliya maanta intaas oo ciidan oo intaas oo dowladood ka amar qaatay ay gudaha ay ku sugan yihiin se marka wax looga qaban kara arrinkan si looga taxaluso runti arrintan jawaaray ma aha kaliya inay xamar dhibaato u keentay ciidamadii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee military ahaa oo duurka ku jiray oo abaasa la seexanay ayaa hadda loo yeeray inay xamar soo xamar imaada oo dhiga shabab ka soo tagay shabab cadaw mahay jawaaray cadaw halkan dhimo maxay sameeyeen waa soo galiyaan bir dana qoradii la dhahayo abgo loo special ka ay mareeg u diray hadii xamar soo gal waddanka cadaw jawaaray ee cadaw kale markaad isu fiirisid yaa weyn dowlad hadda inay fikirto waa mararka qaarkood maxaa looga dhigay xaaladda maxaa waddanka loo gelinayaa ani waxaan qabaa halka waxa waaye halka labo xalid dhalay mashqeynaysa hadda hadda meeshii gaartay xalid dhalay aan laga baabaa mashqeynaysa hadda waxa shaqeynaya xawaay doorasho waay waxa kaliya lagu kala fikir doonaa marka doorashadaas ayaa waxa loo baahan in la xalaaleeyo dowladda ma ogashahay ana waxa ay muuqata maayo dowladda waxa ka go'an ninkan tuurto si kasba ku tuurto taas marka inta jirtane baarlamaankan hadii hadda ay intay 2500 qof kan meeshii raad waa la doorto ayaga xagee tagayaan bulshada xagee tagayaan waxa ay wada doornay lahayn marka burburka dowladda ayada joojin karta qaban kartee wax ku qancaya jawaaray dowladda ku qancaysa oo dhaxdhaxade ka sameeyaan oo ah doorasho meel xur ah si xur ah nidaam xur ah nambar xur ah yacni waxa la isu keenay oo sax ah oo ummadan lagu hagaajinayo waa dhamaan kartaa laakiin dowlad martaa su'aasha ani waxa ay muuqata maya dowladda waxay sugeysaa in xabad dhacdo xog lagu maqooniyo balaay kale ka dhacdo dan uma aha dadka ku nool magaalada Muqdisho ummadaas aan u naxa aniga dowladdan nimankan tuugada ashqa ma kulay laakiin waxaan qabaa ummadaas la naxa aad iyo aad baad mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan macalin Cali oo barnaamijka madasha kalsan maanta isagu martii ugu ahaa aanan ku qaada dhigaynay guud ahaanba arrimaha gadaaman ama hadheeyay ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsan mooshinkii laga keenay 14kii bishii 3aad sanadan 2018 gudoomiye Jawaari soo saaray barnaamijku aniga waa Faisal Aadan Macad ayuu ahaa dhanka farsamada iyo kamerada waa saaxiibkay Maxamuud toddobaadka dambe dhamaantayo intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.